يعني قاعد بعد ما سطح قف كسته وقت جي ساقعته وري محا madii Soomaaliland ama SNM ayaa laga adkaaday iyadoona maanta dagaalku kaga duwanaa labadii maalmood ee la soo dhaafay ee goobihii hore loogu dagaalamay waa la iskala durkay gooca cadde ayaa fariisina u ahayd ciidanka SSC ee xaqudirirka halkaas ayaa hore waxay ugu ahayd fariisin ciidamada SNM balse hadda saaka aroortii hore waxaa la isku dagaalay gooca cadde oo ahayd hore ugu ahayd xiriyaha ugu waaweyn ee magaalada Laascaanood ay ka duqeynay kala durkay ciidanka SNM ee wasaaraakiil farabadan ayaa runtii weli ilaa hadda nolol iyo geeri meel ay ku sugan yihiin aan lahaynin sid qabsaday ciidanka ayaa dib u durkay iyagoona badankooda ay isugu tageen xeryahoogii dib ay ugu noqdeen meesha la yiraahdo oog oo ay ku sugan yihiin qolo wasiira sidoo kale waxay magaalada Laascaanood kaga duwantahay maalmihii lasoo dhaafay hubiyaashii lagu soo rideeyey ee goobihii laga soo duqeynayey ayaa dib looga celiyey halkaasoo hadda ay haystaan ciidamada SSC xaqudirirka ee magaaladuna hadda jawigeedu wuu degan yahay wax hubiyaalana kuma soo dhacayaan balse dadka khasaaruhu soo gaaray ayaa lagu dabiibayaa hospitaalka magaalada Laascaanood. Maxaa ka hayna wararka ah in Muuse Biixi maxkamadda la saarayo kabacdi markii uu dad ku xasuuqay hooye iyo ciyaalkeedii uu ku xasuuqay Laascaanood oo hay-adda ugu sarreysa ay ku heshay xasuuqa maxaa ka hayna Muuse maxkamadda la saaray war runtii madaxweyne Saale Socotid ba madaxa hay-adda qaramada midoobay ayaa hadlay xalay wuxuuna ku tilmaamay inuu dad uu dabagal in lagu sameynayo arintaas xasuuqa dadka loo geystay isagoonan u cadeeyay hay-adda qaramada midoobay inay maxkamad saari doonto cid kasta oo falkan ka dambeysay dad gooniya ayay hay-adda qaramada midoobay il gaar ah ku hayay ayay u soo dirtay gaar ahaan gobolka Sool ee Soomaaliya iyadoo oonan cid kasta oo ka dambeysay arrintan ama ku lug lahaydna maxkamad saari doonto usbuucan ayaa la filayaa sidoo kale inay shir degdeg ah ay yeeshaan hay-adda qaramada midoobay iyadoona kaga tashanayaan sidii dadka masaakiinta ee la xasuuqayo ama hubiyaasha hubka culus loo adeegsaday qofkii ka dambeeyey maxkamad ay soo saari doonto warkan ayaa soo baxay isaguna maanta iyadoona shir doonaan maalmaha soo socda la filayo inay hay-adda qaramada midoobay ay shir degdeg isugu yimaadaan iyagoona si toosa u saari doona cid kasta oo ka dambeysay ciddaan ay ku tilmaameen cid qoqoy kasoo jeeda ama Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. aad baad u mahadsantahay su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxaa ka mid ah maxay inaga soo gaaray dagaalkii saaka ka dhacay gooce xerada ka dhacay xerada ugu weyn Soomaaliland ama xerada ciidanka militariga ay ku leeyihiin warar dhimasho iyo dhaawac maxaan ka haynaa Saale Socotid ba gooca cadde waxay ahayd maalmihii ugu dambeysay ama intii maalmihii ugu dambeysay meesha ay iska abaabulayeen ay fadhiyeen ciidamada SNM balse ugu dambeyn waa laga kiciyey oo dagaal culus ayaa ka dhacay saaka gooca cadde waxay uga baxeen dhinaca koonfurta ayay gooca cadde uga baxeen iyo dhinaca bariga iyagoona laba jiha u kala baxay dibna uga durkay meesha gooca cadde waxaa hadda haysta ciidamada SNM xaqudirirka iyaga oonan kala wareegay meeshaas hub iyo hubka waaweyn iyo noocyadiisa kala duwan iyaga oona halkaa kaga tegay hubka noocyadiisa kala duwan kala wareegay ciidamada SNM ciidamada SNM ayaa gabi ahaanba iska durkay meesha ay hore u joogeen iyagoona hadda gacanta ku haya hadda xabadda weli way socotaa gooskoos ayay u socotaa balse goobihii hore loogu dagaalamayay hadda dib ayaa looga durkay intaasa ugu dambeeyay gooca cadde sidoo kalena waxay iyaguna ay dhinaca koonfurta gooca cadde ayay dib ugu durkeen ama buuraleyda aad baad u mahadsantahay wariye waan isku soo noqon doonaa qadada dambe hadii la yidhaahdo maxaad warkaysaa Muuse Biixi waxa uu la shirayaa saraakiisha ugu sarsareysay ciidanka Soomaaliland waxa uu leeyahay dagaalkii ugu dambeeyay ayaan qaadayaa warar maxaad ka haysaa hadda wadahadal ka socda ama saraakiisha kula kulmay guriga Morgan aad iyo aad madaxweyne goordhoweyd ayay si degdeg ah ugu dhawaaqay inay shir degdeg ay wada yeelanayaan dhammaan taliska ciidamada iyo wasiirada isaga oonan ka shiraya arrinta culayska ay soo saartay hay-adda qaramada midoobay hay-adda qaramada midoobay ayaa cabsi weyn sii gelisay sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay dadka il gooniya ay ku hayso iyadoona maalmihii ugu dambeysay si toos ah ula socotay waxa meesha ka dhacaya sidoo kale warbaahinta adduunka ayaa arrintan ka sheekeynaysa wax sidoo kale Al Jazeera iyo warbaahinta adduunka ayaa laga tabiyey marka saas ayaa arrintan culays ayaa kasoo foodlaaday ayaa culayskan ayaa ku keenay inay si degdeg ah dagaalka u joojiyaan shirka kadibna waxaa la filayaa inuu ku dhawaaqo dagaalka inuu joojiyo iyadoona culays uu kaga yimid dunida taafeeda kala duwan adaa dibadda baan isku soo noqonnaa hadii la yidhaahdo warar ka soo baxa
wararkana indhaha ku sii haya hadii la yiraahdo dadkan erayga ayaa waydiin doonaa wararka waxaan isku soo noqon doonaa saacad ka bacdi hadii la yiraahdo okay salba soo dhawow ku soo aad iyo waaye aad wariyaha dad maasanta salaam aad ba maasanta waaye wariyaha madaxweyne aad iyo aad ayaa umahadsan tahay ana ku bilow qabiilkan waxaan ka hadlo ana qabiilkayga waa MJ oo reer Kismaayood ah okay MJ waxaan rabaa inaan ka hadlo xuduuddan lagu khafiifay oo intaas xuduud baan soo xiranaynaa xuduud baan soo xiranaynaa la dhahayo haddii xuduud la soo xiranayo waxaa ogaataa talyaaniga intaasoo qabiilo buu u talinayay haddee hawiye baa waxay dhihi lahaayeen xuduuddii talyaaniga soo xiranayna oo daaroodka degaa waxay dhihi lahaayeen xuduudka talyaaniga soo xiranayna waxay intaas kula degan yihiin waa maarkin oo sharaf iyo derisnimo qabiil kastaba meesha ilaahay ku beeruu degan yahay marka waxaan leeyahay asana meesha ilaahay ku beeray maarkin oo si fiican ha u laqaan haddii dhulbahantana weligood looma talin haddana loo talin maayo marka halahaas baan leeyahay waaye sax aad baad umahadsantahay kaaga mahad celinaya aad baan kaaga mahad celinaya xaaladdu sida ay tahay indhayndhayn ayaan ku jiraa walaalayaal war kastoo soo dhaw isla markiiba waan soo geli doonaa waad ummaddana waa nila wadaagi doonaa haddii la yidhaa luur soo dhawow sayidna waa dhubahay mali maqlaa ha ku soco soo koob haa waa dhubahay dhammaantiin waa idin salaamay horta sidaan ugu soo gudbisid newska markaas cusub oo soo dhacay aad iyo aada ugu mahadsan tahay aboobe iisheeg markii loo soo laabto warbixinta haddana siisay aad iyo aada usoo dhaweyneynaa saacadaha soo socdan waxaan leeyahay say u aruursadaan waa in saacado yar la siiyo awel lafo waxay wateen lafo ari ay wateen maadaama lafo ari ay wateen 30 sano ixtiraaf meel walba la tegay kaniisada la dhistay waxba suurtageli waaye hadda dhulbahanta aad iyo aad ugu mahadsanyihin maadaama lafo cusub kuway ku riyoonayeen ah ay ku fikirayeen ah gacmaha loo geliyey dhulbahanta way ku mahadsan yihiin waxaan leeyahay ilaah intaa ka baqdin dhulbahanta 2 saaca la siiyo muuse intii laga soo xiraayo kulbuwaa lasoo xirabaa maqlaye lafaa cusub si u aruursado saacadaha la siiyaan dhahayaa dhulbahanti intii ka dhimatana waa jihaad bay ku dhinteen waa laga gardaran yahay dhulkoodii aa lagu soo weerare 15 yearsay jooga ku hayeen dee haddana ayaa dhulbahanti liwaax jiif ayagaa isku taabteene lafahooda ha aruursadaana dhahayaa aboo maadaama aabbixiisid waan isla joogaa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 a
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ قبيل كاكا قصقص ليس قبيل كاكا شيخ امتي امتي كسع هل كلمة ده أرتا وين السلامة كاكا على كسع توبة إلهي نوافتشيو السلام بانا هاي وبالقص ليس توفضت لي لهي نوافتشي الله يبكي إلهي نوحا نور رجاني نموسيتشيو داني نوحا قطسو dadbu ilmahoodii laynaya ilmahoodii xaq daro ku hogaamiye xaqa ilaahay ha tuso ssina waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo gari laba ninka wada qusilsaalay marka halkaa ka wada dhe halganka ninka gurigaa kuugu imaada هذا اللي يكسو قبنان الدون كان أن تسينا نكان إنو يسو كل هان جري أي كشري موصب بحي يسر أكيش بعد مركي موسى اللي قسو أوغي إن موسى أوغي استحسوق هو يقيال كيدي وكو حسوقي قريقة كما نوعا وكو قراء عي قريقة سوغة يقال تلريق اللوغو تلقى لي صوماليانا أي دولتا اللي عناقبتين حن إنان قريقة اللو استعمالين أي soo saareen qaramada midoobay in muusa biixi la horkeeni doono maxkamadda ugu weyn
هي كنت على دلك هولن مصبيحي او غلبسن دونا ان لغو سو اوغو دنبي اه انو جيستي حسوق سومالي لان او اقوسي كنا لون ليس شان يا صدن صنو اي كو اي دونتا غوبل كسول وحي كجيستي يا حسوق وحي سوكا واحد كلا سونايسا اسلا برتم ولا عليها وحنا سو غلي دونا لبا ساعه كبعدي ورك عصبنا ستا كتاكا ان لا سوسي دونا سي امدو اي ولا سوت حالد حق اي مريسو iyo waxaan ogaan doonaa warar ka soo baxaya Hargeysa ayaan indhaha ku hayn doonaa Muuse Biixi iyo saraakiisha go'aanka ay gaadhaan go'aanka ay gaarayaan inay qaadi doonaan dagaalkii ugu inkastay Soomaaliya soo gaaray dhimasho aad u tiro badan dhaawac xagga ninka gurigiisa lagu duulay ay dhimashadu ka yartahay laakiin ragga duulimaadka ay soo gaadhay qabiilada Ciise Galabuurse iyo Isaaq aad loo laayay walaalayaan meydadkooga iyo dhaawacoogana la soo qulqulinayo wixii war soo kordha isla waxaad kala soconaysiin Barton walaalayaal waa anigoo ah inta badan wariyaha ka soo hadla dal iyo dibadda fadhigiisuna yahay dalka Canada dhammaanta waxaana sharaf iyo karaamo ku noolaada wixii war soo kordhana isla Barton ayaa nigala socodsiinaya sida ayo